wadanka hadda aan ka imid denmark waxaan ayaa dhexdaas akrinayay bug ay gabadhi qortay waa qof durahoyenishaweye buugga waa daraaso ay qaadatay b h d amadoctora aga warama qoysaska soomaaliyeeda denmark ciwaankiisa buuggaas ka tarjantay soomaaliyeed soddon guursataa ka fiican taytalkaasuu wataa buuggu waxaan uga jeedaa fawaa'id badan baa ku jirtay laakiin waxa uuna haddaan uga jeedaa waxay tilmaantay gabadhaasi marka dhenishka statiskiisa dib loogu laabto burburka qoysaska soomaaliyeed inuu yahay 75% bimacnaa 75% qoyska soomaaliyeed ee denmark ku nool inuu kala tegay oo arrinkaasi waxaa geli kara balas iyo minus xana waa lu dari karaa xana waa laga dhimi karaa waxyaalaha laga dhimi karaa oo minus geli karaa maalan dadkii beenaha isku keenay dee dhaqankeenna iska qaabka daranay soomaalida oo dee aan markii horeba isqabin oo dabadeedna waa iska kala tagnay yidhaahda iyo waxa la midka waxaa laakiin dhinaca kale kaga darsami karaa dadka aan sistamkaba u rajistar garaysnayn eena isqabaanba aan dee rajistar garaysnayn dabeedna iyana kala tegey isku soo duuduuboo ama 75-kaasi waa dhabdhe ama ka yaree oo 10 ka yaree ama 15 waxaa doontaba ka yaree waa number aad iyo aad u weyn argagax iyo baqdin fara badanna leh sidaas si lamida warka la yidhahdo aftan sbost ee ka soo baxaa waddankan sweden taqriir waa dhexaasa iyaguna ay soomaalida ka qoreen waxay ku sheegeen 50% qoys inuu burburan yahay innagu markaanu waxaanu ku xamannaa ingiriisku inuu naga sii liito yaa waxa weye meeshaan cidimo wada joogin sax iyo khalad labada waa noqon kartaa marka hadday run tahay markaa waxay noqonaysaa 75 inaad ka koraysaan 80 iyo malaa 90 iyo aad dee maraysaan walcilmu cind allah burburku waa wax jira waa aynaan inkiri karayn innaguna ognahay mujtamacaadka aynu la noolnahay galbeedka aynaay og yihiin waxma akhrino laakiin innaga waa layna daraaseeyaa waxaa jira noordiga waddamadaas khaasatan kuwa iskandinavianka buugaag fara badan oo ka warramaya qoysaska soomaaliyeed iyo burburkooda haddaad baadho netkaad ka baadho aad helayso laga yaabaa kuwo fara badanoo iyaguna waddankan ka warramaya inay jiraan laakiin aad isuguma hawlin qodobkaasi marka waa qodob jira oo dawo inooga baahan guurku walaalayaal waa nicmo ilaahay na siiyey subxaanahu watacaala oo loogu talagalay shahwadii insaaniga ahayd inaynu ku gudanno in la ilaaliyaa waa diin inaan la burburin oo la kala tegin oo waxa diinteennu in amrayso taa macnaheeduna ma aha inaynu katoliga ama kristanka oo kale nahay oo marka iyagu isguursanayaan yidhaahdaa waxaa ina kala kaxaynaysaa dhimashada yaa innagu sidaa ma nihin guurka ujeeddadii laga lahaa haddii laga gaari waayo talaaqu waa wax sharci ah bal nebigeenna lagula hadlay calayhi salaatu wasalaam ilaahay yidhi yaa ayuha annabiyu idaa talaqtum annisaa'a fatalliquuhunna liciddatihinna waxsu lcidda talaaqu marka marbuu xitaa waajib noqdaa marbuu sunno noqdaa marbuu xaaraam noqdaa marbuu karaahiyo noqdaa akaamtii shantaydii la yaqaanay ayuu soo gudagelayaa laakiin hadduu bato dee waa ceeb hadduu bato wax diintu ogoshahay ma aha waa daruuri markaa inaynu isla baadhno maxaa keena furniinka mawduucani marka walaalayaal ma aha mawduuc diin iyo kutub intaan dib uga soo baadhno la odhanayo keenna ugu aqoonta badani ama xoogay diinta wax ka garanaya ama wadaaday wax wacdiyaha ka hadlo
inagoo dhan ayaa xogtiisa hayna. waxaa laga yaabaa inuu qodobadan hadda tixi doono insha allahu tacaala, inaad laftiinu in ka badan haysaan oo qof kastoo idinkeedi ka mid hadduu caawa isagoo halkan fadhiyi lahaa inta aan sheegay in ka badan inuu sheegi lahaabaa suurtagala. qodobadan anigu waan isleeyahay waa ugu badan yihiin waxyaalaha furriinka qoyska keena. waxaan ku soo gelin lamaa iyo soddon qodob, marka ma sharxi karno, waan dul maraynaa insha allah. qodobada qaarkood waa wax diintu ina amartay, haddii arrimahaasoo kale dee guriga dhex yimaadaan in furnuun iman karo. waxyaalaha qaarkoodna waa waxyaalo aan sax ahayn in qoysku ku burburo. gar iyo gardarro kay doontaba ha noqotee waan taxaya haddii alla ka dhiga insha allahu tacala biidni illah. laakiin marka koowaad laba qaybood baan u kala saari. waxyaalaha burburka inagu keena qaarkood waa waxyaalo gaal iyo muslim, qof yar iyo qof weynba la kulmi kara. qaarkoodna waa asbaab khaasa oo deegaan gaara iyo waqti gaara iyo qoys gaara ku kooban. dhinac kale haddaan ka eegno waxaan odhan karnaa asbaabtaasi qaarkood waa khaariji, wax qoyska ka baxsan wey, qoysku waa wada noolaan karay laakiin dhibaatooyin ayaa ka baxsan baa imanaya, kaasaa kalifaya inay kala tagaan. aladaase waa asbaab daakhili oo jirto oo qoyska dhexdiisa ka soo baxday. haddaan markaa tiriyo waxa ugu horeeya cadamu listishcaari bilmas-uuliya, labadii qof oo mas-uuliyaddii aan dareemin in qoyskani nicmo ilaahay yahay, in la ilaaliyaana ay waajib tahay, wax yar in lagu kala tagaana ay khalad tahay, arrinkaas oo mas-uuliyaddiisa aan la dareensanayn. nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa inoo tilmaamay in aakhiro mas-uuliyaadka la isweydiin doono kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, waxyaalaha la ina weydiin doono ay ka mid tahay maxaa qoyskaaga u burburay, waa su'aal ina hortaalla. waqifuuhum innahum mas-uuluun, waxbaa layna weydiin doonaa. arrintaasoo markaa dadku laga yaabo qaarkood inay u arkaan inuu guurku yahay heshiis labada qof ka dhexeeya, laba qof oo isjeclaaday oo maalin isguursaday isnacay oo dabeedna kala tegey, innagu sidaa maaha guurku, kaasi waa guurka gaalada iyo dadkaan muslimka ahayn. innaga guurku wuxuu inoo yahay shay muqadasa baan odhan karaa, oo gabadha muslimadda ahi ay janno ilaahay kaga raadsanayso, ninkuna sidaasi la mid ah. markuu xuquuqda guto oo ilaahay janno iyo daaco kaga raadsanayo, gabadhuna sidaasi la mid, markii odaygeeda ateecdo oo xaqeedii ka soo baxdo iyaduna ay janno ilaahay ku raadsanayso. sidaa darteed labada qofba ay ilaalinayaan yaan ilaahay idin cadhoonin, ee ay ku dadaalayaan ilaahay idin jeclaado subxaanahu wa tacaala. marka mas-uuliyadda weyn oon aada loo dareensanayn waxay marka qaarkood keentaa inuu markaa guurku waxaan leeyahay furriinku iska fududaado, oo sidii dukaan shirkad lagu ahaa oo dabadna lagu kala tegey oo kale uu isaga ekaado. qodobka labaad cadamu adaa'i alxuquuq, xuquuqdoon la gudan, ama xuquuq waaweyn ha noqoto ama tu yar ha noqotee. xuquuqda waaweyn waxaa ka mid a ninkii oo reerkiisa nafaqayn waaya, waxaa ka mid a isagoo ama gabadhuba labadu waa ka siman yihiine firaashkii iyo xuquuqdii ka dhalanaysay ka soo bixi waaya. waxaa ka mid noqon karaya gabadha oo maqalkii iyo dhagonugeelkii laga rabay samayn weyda. waxaa ka mid a khidmadii laga rabay odageeda u shaqayso oo ay ka soo bixi weydo. waxaa ka mid a yani waxa weye ninkii oo mas-uuliyaddii saarnayd iska dayaco haleya, waxyaalaha caynkaasu xuquuqda oo la gudan waaya ah way keentaa inay dadku markaa kala tagaan oo qoysasku inaga burburaan. si markaa qoyska aynu isugu hayno walow cilaajku dee dambaynayo, waxaa markaa waajib ah in xuquuqdii la ilaaliyo. xuquuqda in la ilaaliyo oo qofka maxaa xaq loogu leeyahay, kanna maxaa xaq loogu leeyahay, waa muhim. walow markaynu halkan joogno walaalayaal, waxyaalaha qaarkood baa inaga khaldamay. waxyaalaha inaga khaldamay waxaa ka mid ah diinteennina waxba ina baray ina faraysa, bay-adan iyo bulshadan aan la nool lahayn qaab bay u nooshahay kale. markaasaa marka qaarkood ay dhacdaa in diintii waxa ina faraysay loo garab dhiibiyo oo bulshadani siday u noolayd si ku dhow dhow innagoo muslima aynu u noolaanno. waxaa tusaale u noqon karaa ismaqalka labada qof. gabadha muslimadda ah waxaa ilaahay ku waajibiyey inay odageeda maqasho wixii aan macsi iyo dembi ahayn, wixii aan diinta khilaafay, inay ka dambayso yeesho. laakiin hadday noqoto de meeshan waa dimuqraadiyad, dadkuna waa xor, ra'yi baad leedahay adiguna kayga dee dhegayso, haddii kale meesha inagu kala kaxee. uma eka marka qoys musa wuxuu egyahay qoys korkana muslimka ah, laakiin habdhaqanka islaamka aan wadan haqaafadii iyo mentaalitigii galbeedka ku dhaqmaya. waxaa ka mid ah xaalaha furniinka keena dacfu dayaan, labada qof ama mid ka mid diintiisu xumaato, qofkii oo laga yaabo inuu macaasiyada dunuub ku dhaco iyo wax la mid ah waxyaalaha caynkaasu diin xumada ahi qofku iimaankiisa u yaraadaa way keentaa in labadii qof qoyskii ama qoyskaa guriga ka burburo. waxaa ka mid a dacfu alcaqli, qodobka lixaada
labada qof ama mid ka mid yihiin oo laga wanaagsan yihiin, laga caqli fiican yihiin, tusaale ahaan ku saamoobaya dariska iyo bulshooyinka kale, laga yaaba inuu ninku guri uu tagay isko oo dabeedna isagoo calaysta intuu xaaskiisa u yimaado yiraahdo waa inaad saa yeesho oo saa yeesho, hiblaayan way samaysaa. Amabase gabadhu ay tidhaahdo maxaanu meeshan ka qabanaynaa, reerkii dariskaha masar bay aadeen oo reer bani fulaanna yaman bay ka dhaceen, maxaa meesha innaga inaga yaalla. Waa nooc qofku aanu caqligiisii iyo isagu mas-uuliyaddiisii aanu ku dhaqmaynin, laakiin cid kale iyo bulsho kale iyo qoys kale iyo cid kaloo dan kale leh uu markaa u hoggaansamayo. Arrinkaana nabigeenu waa ka digayay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha nabigu tilmaamay waxaa ka mid a xadiiskii nabigu yidhi sal alay wasalam, laa taquumu saacatu xataa yudkhila annaasa ahluhu wa awlaaduhu, dad saacaddu istaagi mayso ilaa qofka waxa naarta geliya ay noqonayaan xaaskiisa iyo caruurtiisa. Markii nabiga la yidhi sidee ku caysa arrintaasi, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xaaskii iyo caruurtii baa waxay arkayaan daris xoolo badan haysta, markaasay odaga ku odhanayaan xoolahan oo kale yeelanno, halkuu ku odhan lahaa risqiga ilaahay baa qaybiya, waxa ilaahay ina siiyana ku qanacno, dadaalna igumamarkaa xaaraan raadinaya. waxa markaa naarta ninka u sababayaa iyo waa awlaaddiisii iyo caruurtiisii iyo ehelkiisii. Waa nooc caqli xumo ah inuu qofku qof kale isku dherereeyo, risqigana ilaahay baa qaybiyay subxaanahu wa tacaala, oo markaa siduu qofkani u nool yahay uu damco isaguna markaa inuu u noolaado. Qoyskani waa qoys, qoyskan kalena waa qoys kale wey, aabbaha iyo hooyada gurigan jooga waa Cali iyo Faadumo, kuwa gurigaa kale joogaana waa Xaawo iyo Cumar. Qaabkay u nool yihiin khasab ma aha inaad adiguna u noolaato oo gaadhigay wataanaad wadato oo guriga ku jira inaad ku jirto oo fasaxa meeshay u aadaanaad u aado oo waxay xiisayaan aad xiisayso. waxaa ka mid a waxyaalaha guryaha inaga dumiya albay almukhtalifa, bay-adan aynu ku nool nahay oo tinii ka duwan. Halka qaab baa looga nool yahay dhulkeenni baa looga noolaa, dhulkeenni waxaa looga noolaa inuu odag dhayo yahay, halkana qaab baa looga nool yahay bay-adan aynu ku dhaqannahay u nooshahay. Waxay u nool yihiin in ninka iyo qofta dumarkiisu xuquuq yihiin, oo gabadhu hadday doonto odaga furi karto sida ay Soomaalidu sheegaanna bacda madow u tuuri karto, isaguna hadduu doono dee maaragtay wakaas, lagaba yaabo inay gabadhu marka qaarkood kaba xaq badan tahay ninka. Bay-ada markaynu ku soo dhexdhacnay waxay keentay inaynu waxyaalo fara badan iyadii ka qaadanno. Khilaafka labadaa bay-a ka dhashayna wuxuu markaa kalifay inay guryo badani markaa inagaga burburaan. Waxaa ka mid ah labada qof aan munaasib isu ahayn, aan munaasib isu ahayn maxaan ka wadaa, siyaalo badan baa munaasabad u dhici karaysa. Waxaa suurtagal ah inan wadaada oo xijaaban oo inay masaajidka tagto oo caruurta qur-aanka barato oo iyadu ay muxaadaraadka dhagaysato inay guursato mid diintii wadaadadaba la dagaalansan, markay guursato fadhi buu ku oranaya dagaadaadaysa wadaadka iyo masaajidka ay waxba dagaal buu kula jiraa, xaggee baad u socotaa walida fadhi, ama diinteeda bay ka dhaqaaqi ama qoyskaas waa burmay. Cagsigeeda waxaa noqon karaa maalan qof aqoonta iyo maaragtay ama xiiseeyaba haddaad tahay, tusaale ahaan oo inaad wax qorto oo wax akhrido daneeya, haddii aad dee guursato qof ummi ah waxna aan akhriyin waxna qorin, aqoontuna sidiisaba ay wakhti lumis la tahay oo aan macaansan cilmiga iyo maaragtay muxuu ahaayeyhiisa mar allaaliya, markaad dacdo maktabadaada gashaba xaggaad u socotaa wadda ku oranaya, halkanaa sheeke looga baahan yahay. Arrinkaasina way dhacday waqtigii salafka, in nin dadkii culimmada haawan wanaagsanaa ka mid ah ay xaaskiisu ka masayrtay, markii la yidhi maxaad u masayrtay ninba ninkani de qof dumara kulama qabee, waxay tidhi guriga waxaa ii jooga wax ka xun oo iiga daran dumarkanaad sheegaysa, waxa jooga bay tidhi kutub baa ii taalla, kutub yaa kutub baa taalla. Ninka markaa intaa kutubtaasu akhriyaya, hadday labada qofka markaa kale hiwaayad yihiin, kala dhaqan yihiin, kala duwan yihiin, way kaliftaa marar fara badan inuu qoyskaas burburo. waxaa kaloo ka mid noqon karaya isu munaasab la'aanta xagga da'da, inay labada qof aad u kala wan yihiin marka qaarkood way keentaa in maaragtay qoyskaasi u burburo. waxaa ka mid a mukhadaraadka iyo qaadka, qaadka la cuno oo weliba ragga Soomaaliyeed ay ku ibtilaysan yihiin, halkan waaba la inaga joojiyaa la yidhi alxamdulilaahi, dumarkuna dee bilaabeen bate yaa ragga aad u cuni jiray, laakiin dumarkuna iyaguna way bilaabeen qaadkii. waa runtii ceeb weyn oo maaragtay musiibo ah weeye, gaadhayna inba laga muxaadareeyo oo muxaadaraad laga jeediyo. waxaan aad u xasuustaa sheekh mustafa xaaji ismaaciil baanu degmo ku taalla Denmark muxaadaraad kaga wada qornay,
markii waqtigiisii la gaadhay muxaadarada suwaaqaadka ka hadlaysaa baa la sheekh soo kacood muxaadaraynaysa wuxuu yihi dumar baa meeshii jooga muxaadaradan waa qaadkee magasaal qaadka laftiisaad kala hadlaysaa wadaad ka hadal buu ka tago wuxuu yidhi anigu rag qaad cuno si loogu muxaadareeya naqaanaa oo dee dhibaatadu ku keeni karaan fahamsanahay laakiin dumar oo qiyaysaa wax loo sheegay baan u sheegnaa ya waa musiibada lafteeda qaadku waa inaga burburiyo qisaska haba u bato ninka soomaaliyeed waxaa ka mid a waxyaalaha inaga burburiyey qoysaska alamraad alcudwiya aw nafsiya labadii qof oo laga yaabo qofkan depression ama stress ama xanuun nafsiya inuu hayo in loo arko qof caafimaad qaba inuu yahay innaguna haddaynu soomaali nahay xanuunka nafsiga iyo isku yar buuqu iyo qofka in cadaadisku ka bato baragshar fara badani fuulo oo dabadeedna noloshu ay ku yar adkaato uu yar xaruuri noqdo waxay agteenna ka tahay taabu aan laga hadli karin dawooyinkana ma qaadano dhakhaatiirtana uma tagno qof uba baahan in la daweeyo ayaa qoyskiisa wuxuu kaga burburayaa in buuqaa iyo qayladaa lagu sii dhex daayo oo sidii qof caafimaad qaba markaa loola dhaqmo arrinkaasina wuu keenaa marka qaarkood qoysasku inay inaga burburaan waxaa mid ah atamacu zaa'id tamac ziyaada ah labadii qof mid ka mid la yimaado oo dee aanay maaragtay aan sax ahayn gabadhii oo laga yaabo inay la timaado inay ninkii aada u maamusho oo maaragtay ay dee fadhiisiso istaajiso arrinkaasi fitradii buu khilaafsan yahay wuxuu khilaafsan yahay ninku isagaa qaayada uu hoggaamiyaa in la hoggaamiyaa oo qof dumari hoggaamisaa sax ma aha sida diintanu in amrayso caqliga iyo fitradana waafaqsan haddii tamaca ziyaadada ah yimaado haddee gurigana burburaa laga yaabaa waxaa kaloo suurtagal noqon karta cagsiga meesha tan inuu ninku fahmi waayo duruufta ka jirta oo dabeedna uu gabadha ula dhaqmo sidii gabadhii dee dunida muslimka ku noolayd oo uu damco boqolkiiba boqol inuu dhamaneed gareeyo iyada dee maaragtay wax gacanta ugu jirta ay noqoto waa sida wanaagsan waana sida la rabo laakiin marka qaarkood ma dhacdo markaynu waaqaca ka warramayno taas markaa waxay keentaa in burbur qoyskaahi uu ku yimaado damaca zaa'idka yimaada damaca zaa'idka waxaa ka mid a katratu zawaaj guurkoo bata ninkii oo halkan ku guursada oo halkaa ku guursado halkaa guursada kama hadlayno inuu guurku yahay diinta ilaahay banaysay waa sax wax sharciya weyn laakiin in lagu xadgudbo oo halkan aad mid ku qariso halkan aad mid kale ku guursato yacni waxaa laga yaabaa inay keento qoysku inuu burburo waxyaalaha galbeedka qoysaska burburiya ayay ka mid tahay raggu inay ka yar xanaaqaan baa laga yaabaa marka la yidhahdo arrimaha sida qoys burbur bay keentaa laakiin waa waaqac jira weeye waaqac jira weeye waxaa ka mid a alkhayr aljunuuniya waxaan ugu magac dari karno masayr waalli ah gabadhii oo iyo odaygiiba labadaba qofba qofkan kale uu ku mashquulsan yahay taleefanku wato intaa baarayo hadlay iyo la hadashay yaa la socday la xidhiiday masayrka caynkaasi waalida iyo xadkaha goostaa wuxuu ka tarjamayaa qofka kani inaanu caafimaad ahayn saxsanayn noloshuna waxay ku fiican tahay in labada qof is-aaminaan oo isku kalsoonaadaan haddii aaminaad xumo iyo isku kalsooni xumo ay timaaddo oo labada qof isbaadhaan oo isdaba socdaan oo isbadshaan marka dambe inay saa ku burburaan wax suurtagal noqon kara wey waxaa ka mid a cadam alistiqraar fii baladin waaxid inaan deegaan keliya lagu degaanin oo reerku maalinna masar degan yahay maalin danmark degan yahay maalin london degan yahay maalin kale barmahan u guuray kadibna suuriya lagu sheegay guurka ilaahay wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala litaskunuu ilayha inaad ku xasishaan baa loogu talagalay guurku waxaa la rabaa inuu xasilooni ziyaadiyo laakiin inuu xasilooni la'aan iyo geeddi ziyaado a keenaay waxay ka tarjamaysaa oo arrintaasi tilmaamaysaa guur caafimaad qaba oo saxa inaanu ahayn oo markaa burbur aakhir ku dambayn doona waxaa ka mid a qilatu sabri walxilli dulqaadka iyo sabirkao yaraada oo wax yar oo laga wada hadli karo oo la dawayn karo haddii la doono la iskaba dayn karo yacni maaragtay laga dhigo wax maanta oo dhan laga doodo oo maanta oo dhan laga garnaqsado sabir yaraantu iyo dulqaad yaraantu waxay keenaysaa marka qaarkood in biyuhu inaga burburaan waxaa ka mid a waxyaalaha burburka keena azawaaj asiri guurka qarsoon guurka qarsooni raggana wuu ka burburiyaa qoysaska gabdhahana waa ka burburiyaa gabadhu hadday raalli ku noqoto nin intuu u soo yimaado yidhaahdo dawaanku guursanaya laakiin cidda u sheegin duhurkii unbaan kuu soo dhumanayaa ama habeen habeen baan kuu soo hoyanayaa anigoo hareeraha iska eegaya hadday sidaa raalli ku noqoto guur saxa ma aha guurkaas guurka sidaa ku dhisani ma saxsanaa mana caafimaad qabo waxaa la rabaa gabadhaa muslimadda ahi inay ninkaa ku
tiraahdo kartidaada iyo dadnimadaada iyo diintaadu haddaanay keenayn ama aadan awood u lahayn inaad waxaan xalaashaa iclaansato, nebigu wuxuu yidhi acdilu nikaax, guurka iclaamiye, haddaadan tamar iyo itaal u lahayn waxaana ma caafimaad qabaan. Marka ay fashilmaan oo dadku ogaadaan yunbuu ku siman yahay, intaasuu jiraya kadibna burburaya. Waxaa la mid ah inuu odaygu meelaha islaamku qarsoosano oo dabadeedna lagaba yaabo xitaa inuu ka ubad dhalo. Maalinta dambe markaa la ogaado waa lagu buuqayaa nin wax khiyaameeyey oo wax khalday oo wax dabamurtisamiy u muuqanaya, qoyskiisu hore inuu kaga burburo iyaduna waa suurtagal. Waxaa ka mid ah alcaa'ila almusaanida, qaraabada had iyo goor gar iyo gardarraba ku garab taagan labada qof, qolyaha iyaga wadaadada ahi. Inta badan masaajidada markaan joogo qof ishaya baan noo keena oo ku dhex jirnaa, weli aniguma arag gabar Soomaaliyeed caa'iladii iyo dadkay ka dhalatay ay leeyihiin wargabadha gurigeeda ha lagu celiyo, mid la garab taagan yahay oo la leeyahay noo furmooye. Yaa ma garanay wax laga faa'iidayo in qoysasku burburaan. Dhaqan ahaan waxaynu lahayn gabdhuhu marka ay soo xanaaqaan oo soo dudaan in marka hore guriga lagu celiyo oo leerta gurigaagii tag, markay gurigeedii tagto kadibna xaqeeda la raadiyo oo ninkii lala hadlo. Laakiin gabdho uun la garab taagan yahay oo markay tiraahdo furba helaysa ciidan garab socdo ragga oo leh waa in la furaa, arrinkaas wuxuu keenaa furinku inuu inagu bato. Waxaa ka mid ah cadamul cajman, labada qof inaanay wada nooleyn oo lagaba laba sano saddex sano kala maqan yahay ama maartay sanado badan iyo wax la mid ah, waxyaalaha markaa keena laba kala maqani ee kala baadiga Soomaalidu oran jireen kala maqnaanshaha faraha badan waa keenaa inay markaa isis burburaan. Waxaa keena tawjihaatu bacdi ducaat, waxaa lagu magacdari wadaadadayda saaxiibada qolyahan saaxiibahan waxay wacdiyaa carabi cajanba qaarkood qayb bay ka yihiin baad odhan kartaa burburka qoysaska, maxaa yeelay waxay suureeyaan qoys mithaali ah, qoys aan adduunka ka jiri karin, laba qof oo aan weligood waxba isku qabanaynin. Oday marka guriga uu soo galaba ubaxsidaa, gabadhuna ay ku hortagayso oo daamaan ka dhunkanayso oo dabeedna jaakada iyo kabaha ka bixinayso, qoys caynkaasi adduunka kama jiro. Qoyskii nebi maxamed ba calayhi salaatu wasalaam sidaa ma ahayn. Nebigeenna sallallahu calayhi wasalam haddaad taariikhda dib u akhridaan, axaadiista bukhaari iyo muslim baa ka buuxa qisas aada u tiro badan, iyada oo hooyooyinkeennii nebiga ilaahay u dooray iimaan iyo dadnimona ilaahay u xulay subxaana wa tacaala ay yacni wax nebiga la garnaqsanayaan. Hal qis haddaan sheego, nebiga maalin martii u timid calayhi salaatu wasalaam gurigiisa, guriga ka mid guriga hooyadan Aisha weyn radi allahu tacaala anha wardaha, markaasaa xaafad kale gurigiisa ka mid a waxaa looga soo qaaday xeero cunto ah. Hooyadan Aisha arrintii bay ka masayrtay, xeeradii bay laad iyo gacan ku dhufato way jabtay, cuntadiina waa daadatay. Nin Soomaaliyeed tolo muxuu samayn lahaa? Yaa martii u joogto ixtiraam agtiisa ka mudan, oo dabeedna cuntadii loo keenay xaajiyadii meesha joogtay laad kaga dhufatay. Waxaan umalaynayaa dab sida loo badan yahay waxa isleeyahay damal habeenka inay dhaafteen. Laakiin nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi qaarat ummukum, qaarat ummukum, hooyadiin way masayrtay, way masayrtay. Dabeedna xeeradii intuu soo qaaday buu nebigu hagaajiyey, dadkii lahaa nebigu u celiyey calayhi salaatu wasalaam, martidiisiina waa soortay. Nebigu mar buu qoysaskiisa ka xanaaqay oo bil wax ku dhow maqnaa, oo saxaabadu ay u qaateen nebigu inuu furay, oo Cumar ibn Khataab u tegey oo rasuulka lahaa hoggaankaaga miyaad furtay. Macnuhu marka qaabkan dadka qaarkood suuriyaan mithaaliga ee aan saxdahayn arrinkaas jannadu ka jiraa, dad aan isqabanayn oo naqs iyo ceeb aan lahayn, ninku ceebuu leeyahay inuu leeyahay si kasta u fiican yahay, gabadhuna sidaas la mida naqsi bay leedahay, inna way leedahay, ceebna way leedahay, kamaalka iyo dhammaystirkana ilaahay bay iska leh. Labada qofee caqliga badan waxaa la rabaa qofku markuu qofkan arko waxa ka dhiman inaanu ku maxkamadayne dhammaystiro isagu waxa ka dhiman qabto, ama laakiin qoys aan isqabanayn oo ubax iyo daaman la iska dhunkado uunay dhexdiisa ka jirtaay, arrinkaasi wuxuu u dhow yahay aflaamta hindiga iyo yacni maaragtay buwaagta jacaylka laga qoro iyo waxaasu u dhow yahay nolol xaqiiqa maaha. Gabadha markaa muslimad ahe ama ninka muslimka ee wacdiga caynkaasa dhagaysta oo dabadeedna u fahma inuu arrinkaasi arrin jira yahay, ta markay islaantii la muranto ama odaygiiba xaajiyadii ay la muranto markii horena u haystay guryo caynkaasi inay adduunyada ka jiraan ama iyaduba u haysatay, hadda waa la ysku xanaaqayaa. Waxaa laga yaabaa gabadhuna isleeday gurigaa raadi mucjisaday cajiibka, ninkuna isleeyahay maaragtay gurigaa la yaab kale adiguna doon
wax xaqiiqo ah saxan ku salaysanna ma ah. waxaa dhacday waa dhexdaasa sacuudiya waxaan filayaa laba sano kahor meelaha inay ahayd filim WHO la tarjamay oo culimmadu aada uga hadleen oo turkiya nin baa matalaya la yidhahdo muhanad nin marka suurada ilaahay u abuuray aada u qurux badan oo turkiya weeye waa filim jacayl ah markaasaa yacni maaragtay dumaradii ku wada masayreen markaasaa islaan kastaa tidhi waxaan kaa rabaa dee muhanad oo kale inaad noqoto waa waxaan sax ahayn oo maaragtay laba qofi ay matalayaan daqaa'iq iyo muddo yar ilama ay qayladhaan culimmadii fataawaad iyo ka keeneen iyo maaragtay allah mustacaan wacdiga ka keeneen sidaa darteed waxaynu odhan karnaa towjiihaadka ducaadda iyo dadka wax wacdiya qaarkood suurada ay bixinayaan oo gurigiisa xitaa aan ka jirinin waxay keentaa marka qaarkood in guri karaan waynu samalahan u hagaajinaynaa waxay isleeyihiin dee guri wanaagsan abuur oo dadku ha isjeclaadeen oo waa la rabaa dadku inay isjeclaadaan labada qof ee isqaba ay isjecel yihiin laakiin jacaylka waxaa ka muhiimsan inay is-ixtiraamaan oo istixgeliyaan inay is-ixtiraamaan xuquuqdooda oogaan qofku hadduu xaqa ka soo baxo ka kalena ixtiraamo inuu jecel yahay bay daliil u tahay laakiin ubax la keeno iyo waxyaalaha caynkaasi xataa dhaqankeenna kuma jirinba waxaa ka mid a waxyaalaha keena furniinka kahratu talabi alaaq wa tasarucu rajul gabadha oo markii wax yimaadaanba ifur uun tiraahda ifur hadalkeeduba ifur noqdo garnaqsigeeduba caawa dhaafi maysa kala kaxay iyo raggii qaarkood oo marka ifur maqlana isna de waa ku furay ku imanaya kule sheekho dalqadii way ga dhamaadeen waxa isaga ilaahay ugu dhiibay furniinka iyo qabitaanka waxa weeye inuu ka duwanaado qofta dumarka oho inta badan wixeedu caatifad yihiin oo la rabo inuu isagu mas-uuliyadda ka soo baxo diinteennana walaalayaal sideedaba qof caraysan iyo degdeg wax lagu furo ma qabto waxaa ka mid a aadaabta talaaqa markay culimmadu ka hadlayaan gabadha oo caado qabta ama dhiig wadata oo salaadii ka jabanta in la furo lama ogola iyada oo xalay laysu faraxsanaa oo furaash iyo gogole dhacday in wii kadib la isfuro lama ogola haddii aanay dhiiggii helin oo dabeedna aanay daahir ka noqon iyadoo aan la garanayn uur ma leedahay mise ma leh in la furo lama ogola arrinkaasi marka muxuu calaamadu yahay wuxuu ina barayaa furniinku inuu noqdo wax loo meel dayo inaanu noqon wax cadho la iskaga tuuro iyo kale laygu dhegeeye wax loo meel dayo oo gabadh la odhanayo horta in lagu furo dee wakhtigeedi ma joogtaa daahir ma tahay duhurigaa laftiisa miyaynu isku reeraysanay mise maya umuuraha caynkaasi tirada badan baa ka horeeya haddii sidaa gabadha lagu furana furniinkaasi dhici maayo qoysas badan ayaa laga yaabaa inay de isfureen oo saa isku fureen oo dabeedna u qaateen saa ku kala tageen laakiin sharciga agtiisa furkaas xitaa aanu ansixin oo laba qof oo isqaba ay yihiin saa darteed dalaaqoo la badiyo ifurtoo la badiyo iyo ragoo ku degdega way keentaa furniinka way keentaa waxaa keena bataalatu rajul shaqo la-aanta ninka ninkoo guriga iska fadhiya oo maaragtay aan shaqaynayn oo erkii aan wax ku soo biirinayn xataa haddaadan shaqayn waa laga baxaa guryaha subxii iska ka lah gabadhu wakhti ay guriga ku xaaxaaqato oo waxa weeye maaragtay allah mustacaan ay sarirta ku goglato oo iyadu maaragtay isku hagaajiso waa inay heshaa laakiin hadda caawa berriba soo taagan tahay oo aad miiskii marna miiska fadhido fadhiga oo aad maaragtay bahalkii TV-gii aad rogrogayso marna aad sariirta iPad-kaagii ama taleefankaagii aad la fadhido hatee bani aadamku carabtu waxay ku mahmaamaan xaq ah waxay yidhaahdaan idaa malla aljasadu malla alqalbu waidaa malla alqalbu malla aljasad haddii jirhku daalo qalbiguna waa daalaa laba qofoon ahaad iyo goorsaa isu soo taagani markaa dambe waa la kala daalayaa waxay ku fiican tahay oo sunnada kawniga ah warnimow guriga ka bax xataa haddaadan soo shaqaynayn oo qiwaamadii iyo nafaqadii aadan biirinayn guriga uga bax gabadha aroortii iska tag duhurkaaga iyo casarkaaga iyo kaalay waxaa ka mid ah waxyaalaha keena furniinka aqaaribta beledkii joogtay dhulkeennii aynu kaga nimi iyo sidee loo xidhiirinayaa dhaqaalaha see wax loogu dirayaa yacni maaragtay yaa wax u diraya wax intee la-eg baa la dirayaa arrinkaas oo aad iyo aad laysugu khilaafaana waa keenaa waxyaalaha guryaha inaga burburiya inuu isaguna yahay waxaa ka mid ah ifshaau sirri albayt
guriga sirtiisoo la fidiyo laba siyood bay ku dhacdaa si way ku dhacdaa inuu qofku qofku la sheeko wadaagta yahay oo markaa guriga iyo umuurtiisii iyo uga sheekeeyo oo maaragtay arrinkaas dee ceebaho diinteen aad iyo aad maaragtay loo dhalilay waxay kaloo ku dhici karaysaa mar allaaliyii markii guriga khilaaf yimaadaba wadaadada inoogu yeedh odayadii maaragtay aynu hayno xaajo naqaan aniga khibraddaydu waxay i baraysaa waxa aad adigu hagaajisan kari weydo haddaad oday tahay iyo xaaskaagu haddaad gabar tahayna adigu odaygaagood hagaajisan kari weydeen wadaad degdegsano anigoo kale ama sheekh halkan fadhiyo oo waqtiba aan haynoo lagu soo kaxeeyey iyo allaahu oo toban daqiiqo ama saacad kula joogayaay ma xallin karo waxay un keenaysaa qoyska calooshiisii in bannaanka la keeno oo asraartiisii iyo wixii u qarsoonaa ay bannaanka yimaadaan kama soo horjeedo in wax la islaaxiyo islaax waa diin ilaah bayna amray subxaanahu watacaala oo qur-aankaaba ilahay ku sheegay fii suurati annisa yaa rabbi leeyahay subxaanahu caza wajalla وإن خفتم ماي أتاس هاي تعدد هيدا ربي سبحانه عز وجل وإن خفتم شقاق بينهما بعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريد إصلاحا يوفق الله بينهما لكن إلا واحد قدبه مركي وحي يريد ما دام رهيرك أون عدا الله قرق داي وحي يلا بوبرك كيانا بو كم دي هاي نية شبا مشاكا لنهي وكما خلو القوامة قيادة البيت قروا غياه وقانكسا إسكاله ودى الله يسكو قبصده gabadhiina tiraana hogaaminaya odaygaya hogaaminaya xaggee loo guuraya xaggee la degayaa carruurtiisu ka dhiganayaan xaggee baynu haddaynu soomaaliya degayno guri ka dhisaynaa waxyaalahaasoo laysku khilaafaana iyana way keentaa in qoysku inaga burburo waxa keena waxyaalaha qoyska inaga burburiyana ka mid ah cadamu wuduuxi alhadaf min azawaaj markii horeba oo guurkaba aan ujeedooyin cad oo muuqata aan laga lahayn maxaad u guursanaysaa ma dadkaa guursadaad u guursanaysaa ma shahwadii ilaahay dadka ku abuuray baa kaa xoog badatay idaa u guursanaysaa qofkan laftiisa aad guursanayso ujeeddadaad ka leedahay waa maxay haddaad nin tahay intaasoo dumaraa jira haddaad maaragtay qof dumara tahan intaasoo ragahoo kalaa jira qofkan biddaad maqsadka aad ka leedahay inaad nolosha la wadaagtaa muxuu yahay ahdaaf mucayano marka hore ku qornaa ma jiraan goolal aad rabtay inaad gaadho oo qofka inaad ka gaadho oo wixii oo kale oo dhanba aad markaa ka sabri karto ka dulqaadan karayso mise maya waa un laysguursadaa kadibna waa lasshubaansaday waa laysguursaday hadhowdana khilaafkii ugu horey baa lagu kala tegay waxaa ka mid ah waxyaalaha keena qoysku inuu inaga burburo tadyiiculwaqti bilqiila walqaal hadalkoo lagu lumiyo ama waqtigoo lagu lumiyo yacni maaragtay waxaan faa'iido lahayn gabadho had iyo goor telefon iskaga jirta oo odaygeedii baan waqti u hayn odaygiioo fadha ku dir iskaga maqan oo isaguna aan wax waqtiya reerkiisa u hayn labada qof goormay sheekaysanayaan goormay iscalool ogaanayaan goormay wax ka tashanayaan yacni waxa weeye qiila waqaaladaas ee telefoonada ama fadhikudirada lagu mashquulsan yahayna waa keenaa labada kala haajiraan qoyskuna burburo waxaa ka mid waxyaalaha qoysaska inaga burburiya walaalayaal way badan yihiine iyadoon la kala saarin qodob hore xidhiir la leedahay nolosha dhabta ah iyo nolosha wahmiga ah nolol wahmiyo aflaamta iyo un lagu arkay iyo bugaagta jacaylka iyo nolosha xaqiiqada ah oo markaa qofka aanu kala baxsanayn waxaa mid ah allaa mubaalaat fi lkamaaliyaat waxaa jira waxyaala nolosha dhammaystira oo aan saas ahayn laakiin dhammaystira gurigu inuu aad u qurxoon yahay oo dee gogasha laga bedelo had iyo goor gurigu dee nadiif yahay oo murattab yahoo kala dhigdhigan yahay odagoo ma aragtay allah mustacaan reerkiisa dee aad uga warhaya oo xog waraysanaya oo maanta maxaa lagu baryey oo la kaftamaya oo la sheekaysanaya kamaaliyaadka caynkaasaho meesha ka baxaana wuu keenaa guryuhuna inaga burburaan qodobadaas iyo qodobo kale oo tiro badani waxyaalaha keena weeye inay qoysasku inaga burburaan maxaa xala xalku waxa weeye in aynu dee awdno meelahaas dhibaatadu ay ka jirto asbaabtaasoo dhan inaynu isku awdno weeye maxaa ka dhalanaya aahaara marka qoysku inaga burburo koo waxa ka ah dayaaculawlaad caruurtu ay naga dayacanta waqtigiibaa igu yaraaday baa la yidhi marka waa goobsiinaya insha allahu caruurtu ay naga dayacanta waxaa biya kama dhibcaana anigu mar baan macalin ahaa iskuul wax ka dhiga waxaan waayada hore is odhan jiray qoysku hadduu doonaa maba haba burbure eh da ilmo yar oo guri hooyo joogtaa ka soo kacay malaa cuntadiisa iyo nadaafadiisa iyo wax kaleba hadday doonaan ha ka dhimanaadaane markay ugu yar tahay dee maaragtay waxay u noqonayaan wax maaragtay saxa laakiin waxaa ii muuqatay
markii dambe inaan kala garto ilmaha guri qof keliya ku nool yahay ka soo baxay ama aabbaha noqda ama hooye iyo ilmaha guri laba qof wada joogaan ka soo baxay. arrinkaasi awlaaddu inay dayacmaan qayb weyn weyn waxaa ka ah ilmuhu inaanu waalidkii mid ka mid a haysan ama aabbihii aanu haysan ama hooyada aanu haysan. aabba si kastuu u karti badan yahay boos hooye ma buuxin karo, hooyana si kasta ay u caqli badan tahay aabba booska ma buuxin karto. waxaa ka mid ah waxyaalaha ka dhalanaya sumcad xun, asumca sayi'a, ninku inuu noqdo wallaaj kharaaj, yaa xalan halkanuu guri ku lahaa furiyo laba kaloo halkaa degan yahay war kale meelhaystay sidaas gabadha muslimada ah shan iyo toban nin iyo toddoba nin iyo afar nin iyo wax innaga bulshadeenna soomaaliyeedna arrimahaas waxaad moodaa dad mudan muslimiin ilaa lama wadaagaan inaynu arrinkaas u ceebsano. furriinka faraha badan waa fashal. qof maanta intuu dukaan furtay dukaanka ka xirmay oo haddana mid kale furtay oo ka xirmay, qofkaas waa qofaan ganacsi aqoon, guri buu sameeyey waa fashilmay, waa lagu kala tegey cid kastaba gardarrada iyo garta ha yeelato. mid kaluu haddana sameeyey waa lagu kala yaacay, mid kaluu sameeyey waa lagu kala yaacay. qof fashil awey qofkaas aad xumooyin baa kalanaysa. walow innagu maahmahadii aan marka dhowad ku bilaabayeyba ayba jirto oo laleeyahay agteenna aanu furriinku mushkilad ka ahayn, yaa ninku inuu toban dumara furaana aanay mushkilad bahayn, lagaba yaabo inuu nin raga yahay oo guur badan, gabadhuna inay intaas oday guursatayna inaynaanay maaratay wax mushkiladaba ahayn, laakiin waa sumcad xumo weyn xaqiiqatan. waxaa ka dhasha qaticatu raxim, qaraabada la gooyo, qaraabada la gooyo waxaan uga jeedaa caruurtii oo ama aabbihii lagu diro ama aabbihii oo ama caruurtii oo hooyadii lagu diro. marka qaarkood xitaa waxay u dhacdaa labadii qofba wada joogaa inay caruurta jacaylkooda ee kasbashadooda ku tartamaan si aan muuqan oo indirect iyo maaratay kayr mubaashara laga yaba hooyadu tiraahdo horta aabbihii inta u raadsadahay idin iibiye, ama aabbuhu yidhaahdo hooyadin baa lacagta haysay orda u tagatay anigu waxa waxaasaan qabtay. arrinkaasi wuxuu tilmaamayaa in ilmihii si aan toos ahayn loogu la barayo oo loogu ababinayo inuu qofka kale xaqii aanu ka soo baxaynin, qofka kalena uu yahay qof wanaagsan oo isagu dowrkiisa gutay. aragga caynkaasi aakhirka waxaynu dhalinaysaa qaraabo goysnimo. haddii ilmaha haba la kala taga ee lagu diro darafkii kale, waxaad korsanaysaa ama aabbe ahow ama hooye ahow ee ilmo caaqa baad korsanaysaa. ilmaha caaqa ahi inuu adigana markaa berrito kugula dhaqmo xuquuqul waalidaynkii waa wax markaa dhici karaya wey. waxaa ka mid ah cadaawad dhalata. innagu markaa la isguursanayana si fiican baa laisu guursadaa, laakiin marka la kala tegayo sida ilaahayna amray inta badan uma kala tagno, dagaal iyo waxaa lagu kala tagaa iyada oo laysnacay. marka qaarkood ayba dhacdo inuu odaygu yidhaahdo ku furi maayo erodaa iska tag, oo shan sano lix sano ay gabadha muslimada ku xidhnaato ku dulman tahay isagoo laga yaaba inuu dana iska yeeshay reero kaleba iska samaystay cadaawad markaa kala ladi isu qaadaan, amabase gabadhii ay tiraahdo iyadoo qaanuunka dhulkan ka faa'iidaysanaysa caruurta agtooda ma soo mari karaysa laguguma arki karo, cadaawad baa markaa ka dhalanaysaa. cadaawaddana dadka muslimiinta inay ka dhex dhalatahay waa wax dee xaaraama oo diinteenna aan markaa ku bannaanayn. waxaa ka mid ah dulmi baa ka dhalanay labadii qof markaa ay isdulminayaan oo isku xadgudbayaan. walaalayaal, umuurta qoysku waa umuur u baahan in waqti aad iyo aada u tiro badan la siiyo. intan anigu aan sheegay iyo in badan oo aan ka tegay iyo in idinka maskaxdiinna ka buuxda waxay u baahan tahay inaynu intaynu isu keenno si dhaba uga wada hadalno, dabadeedna maxaa kaliifay ka niqaashno oo arrimaha iska awdno. haddii kale waayadii horena waxaan is-odhan jiray war ubadkan ama dhallinyarada hadda meelahan ku dhalatay ee ku kortay armay ka fiicnaanayaan talow dadkii hore, laakiin waxaa muuqata inay noqotay laga baray bay laga badiyey oo ay isguursanayaan dhallinyaradii dhaqsano markiiba ku kala tegayaan, oo dhaqankaas aad mooddo inay innaga noocun ma ay naga qaateen. arrinka markaa qoysku waa arrin xasaasi ah, aad iyo aad u khatar ah. waxaa laga cabanayaa caruurtii oo xabsiyada ka buuxdo oo waxaan baranaynin, waxa sababayana waxaa laga yaabaa inaynaan isweydiinayn, lagana yaaba inaynu hadda lafteedii waddadeedii sii hayno. ilaahay subxaanahu wa tacaala qoysaska haynoo hagaajiyo inta isqabta. ilaahay subxaanahu caza wajalla maxabo iyo kalgacayl iyo ixtiraam dhexdooda ha dhigo iyo inay xuquuqdooda ogaan. inta kala tagtayna ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana faraj ha u furo, awlaaddaasna inay xaqoodii iyo tarbiyadoodii ka soo baxaan ilaahay subxaanahu caza wajalla ha u sahalo.
انتاس بان كو غبغبينا يا وجزاكم الله خيرا وحسن الله اليكم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته جزاك الله خيرا السلام عليكم ورحمه الله Yeah.